قدوميها قولها شعبك بارلمانك فدرالك إيه صوماليا الشيخ آدم محمد نور الشيخ آدم مدوبي أو وده دادالة دا قبسومي دا شركة ديبوشيسين تا كوفر قلبة صوماليا أيها كو قولشتي إن ديب لو وريجيو قريجي شقاقة ده أي كدع ده إيه مقالة دا بايدابو كاسو إسلامان تلقو وريجي مالاق ديرو أو لو وكيشي قريجا الشيخ آدم مدوبي أيها مقالة دا بايدابو وجوغا سيدي ودر درقلين لها هولها ديبوشيسينات أي كوفر قلبة ده إساقه أو سيابك لدوان ولا كل ميري نعيا ده إسكو هيا سياسة دمامو الكاسي دوان أيها مقالة دا بايدابو وحا كدع ده شقاقو لحرير تاري مها دور شوين كمامو الكاسي وحانا شقاقة ده سي أي دح مرتاي أي دمو كأمر قاطع مدحوينها كوفر قلبة صوماليا لفتا قرين يوم مليشيو إلا لكا هيد متكم إذا مشرحين تا مدحتين وما كوفر قلبة صوماليا قريقي وكدقنا مقالة دا بايدابو قديقا فرصمة ده إيه شركة دي بوشيسين تا كوفر قلبة ده أيا لغوري جي قريقا سي قدوميها ديقما ده بايدابو عبد الله علي وطين أيا قدومي كوحقين كا قديقا وحا او كوري جي فرها قريقا وحانا إسنا قريقا كوري جي أو بو كوري جي ملاق ديرو أو لوسو وكي شي قريقا قابت وحا قوب جوكا ها تليها عيدن كا قيبت بوليس كا قبل كباي أمين مد درور تليها إلالة دقار كا قدوميها قولها شعب كا فلاقي علي مومن iyo xubno sare oo ka tirsan gudiga amniga Koonfur Galbeed madar masalamee wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka xigeenka iyo gudiga ee diwaansiinta meeba ee dowladda ee gudoomiyaha baarlamaanka meel raaysa magaca ay dowladda federaalka gudoomiyaha gobolka iyo odayaasha dhaqanka assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaanka baadi kadib madina raaysa gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka mudane shaada mudowe iyo madaxweynaha dowlad Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axmed Maxamed Lafta Gareen iyo gudiga amniga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee la tarade ka badi may ee helis la kideereen in gurigi oo meeraas degnaay ciidamadii amnihiin degnaan meeraas in lagu qaado ee ka badi li kureeji meeraas malaak deero furaash gurigi may boos li kureeji iyo gudiga meeraas duushisid may boos furaash li kureeji gudoon kureejiga malaa daro may baa kureejiga insha Allah mar rajayna guul iyo khair may baa rajayna insha Allah dadku ku dambay may baa insha Allah warka faa'iido idan baasintii inagoo ah gudiga farsamada qaban qaabada shirkad dib u heshiisinta Koonfur Galbeed waxaan maanta aan ka gudoonay furaha gurigi mar dhaw dibka uu ka dhacay gudoomiyaha degmada iyo maamulka guud ahaan waxaan ku wareejinaynaa malaaq deero yaquub oo ah wakiilka milkiilaha guriga waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulka ayaan u mahadnaqayna oo yaani qayb weyn ka qaatay heshiiska iyo nabadgelyada waxaan kale u mahadnaqayna walaalaha kale oo dhinaca kale ayagana dibka kale gaaray ayaga iyo maamulka ayagana waan u mahadnaqayna labada dhinac sida ay noola qaateen heshiiska tani waxay bilow u tahay yani guusha Koonfur Galbeed marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan furaha haatan aan ka gudoomay gudoomiyaha degmada Baydhowa waxaan ku wareejinayaa Malaq Deero Yaquub ayaan ku wareejinayaa oo wakiilka ah wakiil u ah guriga aad u mahadsantiin bismillaah alxamdulillaah wa thanaa wallahi wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah maanta ma ignini wareejiyay furihii gurigi beriyahan shaqaaqada ku jartay mayni wareejiyay maamulka Koonfur Galbeed oo aan koray wasiirka amniga wasiirka cadaalada gudoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka iyo dadkii lahaan xil saaray inay soo biyaan nabadeynta reer Koonfur Galbeed maanta furihii la wareegay ma in sheegay caalamka in gurigi isugu hay saacad aan la wareejiyay ciidan kale aan roogo koon waardey kale aan nasheena doon oo waardey ah bas ah yalla ha ka ballamay ila madaxtooyada madaxweynaha saasay kala ballamay gudoomiyaha baarlamaanka saasay kala ballamay may bilaawon eta aan furan eta nabadii Koonfur Galbeed oo beryahan baan ololayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed gudoomiyaha baarlamaanka iyo odayaalka dhaqanka in ololayaan bilaaw ma ingata wareejinta furaagan mayba jeela walaalkaa kiigoon in sidaan isku fayl ka dhamaado doonaan insha Allah taala
reer baydhaan ma in sheegana insha Allah in in yidooda khair in sheegan odayaashada gundung maamul shaga gundung walaa xalaween wal saxa gurigi sida hadana ninka wareejiyo walwalba sidaas aan ninka wareeji doon walba sidaas ka dhamaadaan may mahad billaaran intoon ku nagay gudiga xalinta khilaafaadka iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iskaalada oo bariyaan baa koolnaa in koy dhamaantii oo kama hadnaqay may ba rajay guul iyo gobnimo tirabadan ayaa hordhac waxa ay u tahay dib u heshiis rasmi ah oo ka taabagasha deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siyaasiyiinteedu ay ku kala irdhoobeen doorashadii heer federaal iyo muddada halka sano ee loo kordhiyay xukuumadda laftigreen Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho.